بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، وحين درسي هورك ورناي لبدا آيات القرآن في سورة الحشر كجري: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. waxaynu soo tilmaamnay inuu takhtiidkaasi uu ku salaysnaado alla ka cabsi iyo al-i'timaad ala nafsi la ala al-aakhar, inaad naftaada ku kalsoonaato, ku tiirsanaato, iyo awlawiyada in la siiyo qadanka aakhira ah intaan adduunka teeda laga shaqaynin, waayo adduunku wuxuu ku islaaxayaa aakhira islaaxinteeda. waxaynu maanta in sha allahu tacaala wakhtigoo aada u kooban ku dari doonnaa bal tan takhtiidkeedu muxuu noqon karaa. waxaynu isweydiin karnaa maada nantadiru hada, berri maxaynu filaynaa qof ahaan, qoys ahaan iyo ummad ahaanba berridan dhowe adduunka ah. ummad ahaan dadku wuu tiro badanayaa. waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed hadda birth rate-keedu siduu ku socdo 10kii sanaba inay labalaabmi doonaan haddaanay ka badanin. su-aasha isweydiinta leh waxay tahay 10 sano kadib xaggee buu mustaqbalkeennu joogayaa? hadday tahay majaalka waxbarasho oo maanta dunida cilmigu huwa asilaaxu waliqtisaad, cilmigu maanta dunida isagaa hubna ah, dhaqaalana ah. xaggaynu aqoon ka gaadhi doonnaa? dhaqaalaheennu xagguu gaadhi doonaa? iqtisaadkuna waa casab alxayaa, waa halbowlaha noloshan cusub. xaggay gaadhi doontaa caafimaadkeennu? xagguu gaadhi doonaa dadka iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisu? ma mustaqbalka miyaynu iska sugnaa uun oo waynu eegnaa siduu u dhacayo oo nantadir almajhuul, waxaynan garanayn baynu sugnaa? mise qof ahaan iyo qoys ahaan iyo qaran ahaanba qorshaynu leenahay? ummaddeenna waxaa caana sanad daadad bayna qaada oo waxaynu ururinaa kharashka dadkii daadku qaaday. sanadka ku xigana abaar bayna qaada oo waxaynu ururinaa kharashkii dadka abaartu ku dhacday. ilaa iyo weligeen misaasaynu ku jiraynaa? waa saxiix noloshu waa imtixaan, yowm casal wa yowm basal, laakiin wax khutaa ama takhtiita ma leenahay oo aynu kaga gudubno azimaadkan taagan. ugu horrayn ayuha alaxiba, waxaynu isku waafaqsannahay alakhdu bilasbaab inuu waajib sharciyaye. inaad sugin uun oo odhan qadarkaynu eegaynaa wuxuu noqde inay waajib kugu tahay inaad samayso asbaabta sharciga wixii aad awooddo. masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow ursulu naaqatii waa tawakkal, neefkayga geela ama sii daaya oo ilaahay ma u tala saartaa? nebigu ku yidhi icqilha wa tawakkal, waar neefkaaga intaad dabarto ilaahay u tala saaro. xadiidka imaam nasaa'i iyo tirmidi baa warinaya, sheekh albaanina saxiix ligayri buu ku sheegaya. siiradii nebiga oo dhan calayhi salaatu wasalaam baynu ka arkaynaa takhtiidkaasi, waana kii nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. qofka mu'minkaa inaan god 2 jeer laga wada qaniinin. asma hadday shalay ku soo martay, berri inaad u fakarto oo u qaabayso si aad uga tallaabi lahayd, ee aanay haddana berrina kugu soo noqonin. waa sax oo ummadda lama niyad jabiyo, lama quusgeliyo. oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyaday ugu adkayd saxaabada ayuu bishaaraadka ugu badan sheegi jiray. laakiin camal baa loo baahan yahay si aynu mustaqbalka u waajahno. in allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. mar kastoo waxaynu rabno inaynu qabanno muhiimadiisu ay weynaatana
خطط كاللو دقي يسيد اللوغة فكريا وين بلادان إلهي سبحانه وتعالى قرأ عيبي كو إيديي إنني ديار قروا أسمينين وحي لقربي ولو أرادوا الخروج لا عدوا له عدة بإلهي لما المنافقين ربي وحلي هدي أي نبطة إني دونيين إني جهاد بحان لا عدوا له عدة بإلهي وهي ديار قروبي لهاي وحبي ديار صلى إذن وحا إلهي نوت المامي سبحانه وتعالى وحا أمدي أي ربطة إني قبطة إني وديار قرودة وإلا إني عيبي سنتهي سأوجد بها الله سبحانه وتعالى قرآن كوحا كنت المامية وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم الديارية وحي أودان يعني جهاتك الديار صدا وحي أود نوع كستبها النقطة إذنكم ترهبون به عدو الله وعدوكم إذنكم ردعين إياه عبسي قالين أيانا إذنكم سور ديران إذنكم ويدين عدو قاهي ديار قرو قابي علماء ذو إذا وحي كان سانسا كو إنا دوغاتو تمرتادو انت إلاكتي معلومات كاسينة هشو لبا عدو قاقا ما إنا معلومة كاهي إتال كيسو انتو لاقيي إنا قران كرتو عدو قاقو مستقبل كهالكو صعدو يا ودي سوحكو صبيري كرا سيادو قصيقا شامتو وإنو النغضاء واحد ديار سنسا للردع وحدي رجالين كراينان لقوقو سو دقدقين سيدا وقيد أيها الحبة آيات القرآن وحيد هذا وحي وضط المامسة الخطة العسكرية والهدف الاستراتيجي للجهاد إلى هنا القرآن كوحلي وقول اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون أيها الأحبة وقتك غير درادد وان ظل مريا ومسائل كان ربه إنا وحكت المامو كتاب القرآن كقصص بدن بقصة أروري كي هراء هي النبي دي أنبياء دي هراء هي بقردي هراء قال هي مسلم با وحاسو تاريخ وحلينا وشيغيين وحكو قادنه أو وحكو لسنه قصص كقرآن كان من أحسن القصص وحكم إذا قصدي نبي الله يوسف عليه السلام نبي يوسف قصديس وقصة عجيبة هدي أدبهان الله أجا سيدا يقول لسنتهي وهيرارك وقصة الرئية أدب وحلاق وراقصة هدي اللي أجا وحي كور رميساه وقصة حكم تربى ذلك كتشره لكن إنه قصة دورنا ومصع عنه waxaynu tilmaamaynaa un qayb kaliya oo tilmaamaysa tafkiir rashiida iyo xusnu takhtiid iyo salaamatu lidaara qayb tilmaamaysa si fiican oo loo fakaro wax loo qorsheeyo plan fiican oo la dego iyo maamul wanaagsan oo lagu wado إلهي وحكوت المامة سورة داسين يوسف مادين قردي قالت يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون يوسف وبالي واحد نوغا ورنتا نوفت وطا نوفا سرتا الريو كساب سيسن بقركي رياضي تضبصع نحسن عنية تضبصع ويده يتضبصع بوله عقارا يتضبصع بوله انجغن كورن بالليل نبي يوسف حبسه كجرا كانوا حبسه وكجرا ظلم اي ظلميان لكن إن الله يحب المحسنين مو أورنين ورويدين كي الظلم يوردو إضافة مو أورنين رياضة فسر كذا يسوق قرنيي هلاك سماني وكادي نمك وقالوني همداني لكن وحو تجابيين بن آدم كا ماشا دقنرر مصارا
iyo dadka agagaarkoodaba gaal iyo muslimkoodaba inuu badbaadin karo. riyada uma fasirin oo keliya waxay culimmadu yidhaahdaan waxa ku fillayd inuu yidhaahdo 7 sannadood oo barwaaqa iyo 7 abaara baa idin soo maraya, laakiin sidaa ma yeelin baa la leeyahay. wuxuu u tilmaamay khudadii lagaga bixi lahaa mushkiladaasi. way riyadu kamay warramin, muuqaalkeedu wuxuu sheegayaa 7 abaara 7 barwaaqa ay ka dambayso 7 abaara uu ka dambeeyo sanad barwaaqa ahi, muuqaalkeedu saasuu sheegaya. laakiin nebi yuusuf wuxuu nimankan ugu deeqoo dheeraada sidii wax loo qaabayn lahaa. khudadu maxay tahay? wuxuu u sheegay kow intaajiga in la badiyo. tasracuuna 7 siniina da'aba. tasracuun wasiiqatu khabar looga dan leeyahay amar. 7 sannadood wax beera buu leeyahy. 7 sannadood da'aban waa xaal yani si mustamiro mutataaliya si xidhiidha wax u beera. 7 sannadood wax soo saarkiinu meesha u sarraysa ha gaadha buu u tilmaamaya. alaslu fi shariica ilaahay wuxuu ina faray dee dhulkan inaynu camiro. huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha. ilaahay dhulkuu idinka abuuray, waxaanu idinka dalbay inaa maxay inaa camirtaan dhulka kan. alfaa'id alintaaji in dheeraad la soo saaraana waa waxa keena in qorshe mustaqbal la degi karo. marka waxa koowaad uu tilmaamay waa inuu intaajku kor noqdo. shayga labaad uu tilmaamay famaa xasadtum fadaruhu fi sumbuli waa daruura takhziin alxubuub bay yidhaahdaan. in la kaydiyo wixii soo go'a. waliba culumta mucaasirkii waxay sheegayaan qaababka kaydka ugu fiican inay ka mid tahay in shaygu isagoo sumbuladiisa ku jira lagu kaydiyo. haddii la rabo wakhti dheer inuu sii jiro, suuskuna geli maayo, fasaadina maayo bay yidhahdeen, wakhti dheerna wuu jiri karaa. waliba tani waxay tilmaamaysaa bay yidhaahdeen nooca waxa la beeraya inuu tilmaamayo shayga sanaabisha ka baxa, yacni inuu xubuub noqdo. marka wuxuu u sheegay waxay beeranayaan sanawaadka barwaaqada inay wax beeraan. waxa uu tilmaamaya waxay beerayaan inuu midho noqdo. waxa uu tilmaamayaa sida midhaha loo idikhaarinayo. waxay dhahdaan maanta 30% wax ku dhadhow ayaa kaydintiiyo rarka ku luma bay yidhaahdaan intaajka dadku ay soo saaraan. marka wuxuu u sheegayaa idikhaarkoodu sidii uu hagaagi lahaa, fasaadka uga baxsan lahaa. ثالث الأمر خطة يوسف waxay tilmaamaysaa qodobkeeda saddexaad ترشيد الاستهلاك وعدم الإسراف. waxa la cunayo in si qumman loo cuno wax dadka ku filan oo aan israaf la samaynin, bale inta ugu badan in la idikhaarin karo ama la kaydin karo. fi shariica waxaynu naqaanaa nolosha caadiga ah inaan israafku bannaanayn, xoolo saydhku inaanu bannaanayn. laakiin markay duruufaadka sacbigii soo socdaanna way ka sii adagtay markaasi masalada tani. ilaa qaliila mima taakuluun buu tilmaamaya. israafkuna sharciga wax walba kuma bannaanaba. cabdillaahi ibnu camar ibnu alcaas baa wuxuu sheegayaa xadiid imaamu axmed iyo ibnu maaja warinayaan, sheekh ilalbaanina xasan uu ku tilmaamayo. waa axaadiista uu taraajucaadka sameeyey, laakiin akhiiran inuu xasan yuu ku tegey. waxa uu sheegayaa sacad oo weysaysanayuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. dabeetana wuxuu yidhi maa haada sarfi ya sacad, waa maxay biyahan aad qubaysaa aad daadinaysaa sacadow? markaasuu yidhi afi lwaduu'i sarafun, ilaahay rasuulkiisiiyo ma weysada ayaa israaf ku jira? qaala nacam wain kunta calaa nahrin jaarin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. haayo wuu ku jiraa xataa haddaad webi dareeraya dhinac socoto. waayo waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu tarbiyada qaato. tarbiyadu waa suluuk lagu celceliyo si ay caado kuugu noqoto. haddaad markaad biyaha badan haysato qubto oo saydhsaydho
macnaheedu waxa weeyaan hadhowna lagama aaminaha adigoo aan kugu filan inaad si isticmaasho shareecada markaa israafku sidiisaba ma bannaana dunida maanta dadka jooga nuduray ka cabanayaan waxay leeyihin dadkii baa batay cunnada dunidu kuma filla waxani kuma filla maaha ku filaanshiyo waa ku filan tahaye waa suu'u tawsiici walistihlaak bay yidhaahdaan waa qaabka dadka wax loogu qaybiyey oo aan cadaalad ku salaysnayn iyo istihlaaga maalan waxay yidhaahdaan halkan nin ee maraykanku 90 qof in ka badan oo afrika abuu dabka isticmaalaa 90 qof oo afrika jooga dabka isticmaalaan electricity-ga u baahan yihiin ayuu nin maraykani kaliya isticmaalaa marka waxay leeyihin waa israaf iyo tabdiir iyo suu'u tawsiice ma aha inaan dhulka waxa dul saaran ku filan dhulka waxa dul saaran ay dadka ku filayeen ilaahay baa sheegoo leh wabaaraka fiiha waqaddara fiiha aqwaataha walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliilan ma tashkuruun wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala allahi risquha waxaa dhulka saarani dadka wuu ka badan yihi kullamaa waxay dhibi ka timaadamana ilaahay aqoon cusub buu dadka u furaa dabeetana dee shalay hektarka intii dade uu quudin jiray maanta intuu quudiyaa bale maanta waxaa la marayaa in bilaa ciid iyadaan ciidiba jirin in wax la beeri karo iyadaan ciid iyo dhulba lagu ridin hawadaa sare iyo biyo in lagu beeri karo beertu ay bixi karto ayaa maanta technology-ga dunidu maraya marka siyaasadan ah dadka in la gaajaysiyo waa siyaasa caalamiya waa jawic kalbak yatabicak eygaaga gaajaysii bay yidhaahdaan carabtu ha ku dabagalee dunida rag baa u qorsheeya in dadka la gaajaysiiyo busaaradda ayaa gaajadaana waxaa ka yimaada inxiraafaad tiro badan oo ijtimaaciya dadka oo aan qaraarkoodu gacantooda gelin man laa yamlik quuta laa yamlik qaraara ijraamkoo tiro bata ammaanada tuugada khiyaanada waxaasoo dhan ammaano la'aanta baan ujeedaa tuugada khiyaanada waxaasoo bulshada ku tiro bata nabiyullaahi yuusuf qorshahan uu degay يعني waxay yidhaahdaan khudadku 7 shay bay ku salaysayeen qoladan culum alidaara say tilmaamaan qisadiisa dhammaantood waa laga dhex arki karaa bay leeyihin laakiin wakhtigoo yar waxba qoladaa warkooda weecan maayo waxaan leenahay taxqiiq alamni alghadaa'i si loo helo amni ghadaa'igaasi 2 shay uunbaa meeshan ka muuqdo kow adda'bu fi zaraacati alard dhulka beeristiisa in la joogteeyo si intaajka ugu tirada badan leh loo soo saaro 7 sane barwaaqada ah noocyada masruuca waxa la beerayaa inuu xubuub noqdo sumbulka leh waxa ka dambeeyana waa inaan israaf dhicin ama si qaldan wax loo tawsiicin ee bini aadamka si siman wax loo siiyo waana ka nusuusta qur-aanka ee suuraddu tilmaamayaan ximlu baciir in cid kasta la siin jiray oo ilma yacquub waa kale haddaan wiil uu noo kordho waxaa noo soo kordhaya inaannu awr dheeraada soo qaadano laakiin maanta dadka dunida nooli waxay leeyihiin si arsaaqdu idinku filaato dhasha ha la yareeyo dhasha waxyaabaha lagu yaraynayana waxaa ka mid ah xuquuqda jandarka ee la sheegayo nin ka mid ah qolada cadcadood dood gelayay baa wuxuu tilmaamay qolaa ka hadashay ragga iyo dumarka qurun qadhaadhkoodaasi markaasi wuxuu yidhi waxaan rabaa un inay ii sheegtaan waddankan 60 sane soo socda waa Canada 60 sane soo socda cidda ugu tala gasheen inay degto khitadiina haddaynu raacno natiijadeedu waa inaan wax la dhalaynin 60 sane soo socda kadibna dadkani wuu maran doonaa hadda jooga marka waxay ii sheegtaan buu leeyahay un ku dara khutada waddanka ayaynu siinaa ragana ragga ku dara dumarkana dumar ku dara laakiin waxaa sheegtaan 60 sano markaynu dhaafno Canada cidda la siinayana qorshihiina ka muuqata buu leeyahay kamuu dhigin nabi yuusuf qorshaha taxdiidu nasl si cunnadu dadku ugu filaato waxba ha dhalina 14 sano soo socda si cunnadu idinku filaatay wuxuu tilmaamay sidii looga bixi lahaa khudadatan ay u dhici lahayd ayuha alahibba
waxay yidhaahdaan waxa labaad ama qisadan waxa kaloo ka muuqda oo ay yidhaahdaan culamaa الاستراتيجيات ama idaarana waa muhim waa takhطiidka iyo tanfiidku inay wada socdaan siiba cidda wax khatidaysa wax ka midi inay maamulayaan qaabka khidadaasi u fulayso ولذلك buu dalbaday inuu رأس المخططين isagoo ah inuu رأس المنفذين noqdo يجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم buu tilmaamaya أيها الأحبة صدتاً إلهي قرآن كأنه تلمامي وحي تلمامي سا ومدو إنه قرشي ستو مستقبل كده حقيقة صعطة الزمات كدوني دا وكردعان روب لاني وادعدا أباري وادعدا برواقة وادعدا لكن هذا لقا قبا هي سيداد انت بقو النولان كاري لهيد ومدادو أيوتشيري كاري لهيد دوني دا إنو ما انت جوغنانا دوني اللي يسونا حريستا ماها tusaalayaal baa malaa dadka ku habboon in la siiyo tusaalayaal kooban baan tilmaamaya waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan dee dunidu maanta kala tagtayo wakhti laysa soo gaadho lama joogo waxba kama jiraan waddanno aa wada taqaaniin singapore maxay ahayd wakhtigaynu inagu xornimada qaadannay taiwan maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay malaysia maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay turkigu muxuu ahaa wadannadaasoo dhammi maanta waxaa laga yaabaa in la leeyahay dhaqaalaha dunida ama teknolojiga dunida ama horumarka dunida meel saray kaga jiraan maxay u dhacda waxay leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha keena inay dadku guulaystaan bay yidhaahdaan oo khudadka istaraatiijiga ee la dego waxaa ka mid a kow zamanka inay dadku ka faa'iideeyaan oo la ilaaliyo cadama hadri lwaqt hadafku inuu xadidan yahay meesha loo socdo in la garanayo wasaa'isha lagu gaadhaya in la tafsiiliyo la garto hadafka wasiilada kuu geynaysa mawaariddaad haysato dhammaantood inaad isku daydo inaad ka faa'iidaysato yacni tharawaadka waxa ummaddu ay leedahay ama dhul ha kor saaraado ama hoos ha ku jiro ama bad ha ku jiro ama dadka ha ku jiriyo aqoontiisa waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdaan athiqatu binafs dadku inuu kalsooni naftiisa ku qabo oo ay tahay tusaalaan bixinaya maanta waddan yaroo taiwan la yidhaahdaa maqlaysaan oo labada dowladood ee dunida maanta ugu dhaqaalaha badan isku hayaan china iyo maraykan baa isku haya taiwan maxaa la isugu hayaa maxaa laga rabaa maxaa maraykanku uu leeyahay aan ilaaliyo taiwan lixdanaadkii horta taiwan waddanka la yidhaahdaa sidiisaba waa markii thawradu ay ka dhacday china qoladii boqortooyadee la riday ayaa carartay waddanka intii kale mawtistan iyo kooxihiisiiba qabsaday qoladanaa soo baxsatay oo jasiiraddan yar degtay marka waa maamulkii waddanka jayna boqortooyadii ka talin jirtay iyo wixii raacay baa soo baxsaday oo halkan degay jayna waddan shuuciya buu ahaa waa loo diiday united nationka taiwan kaa yar bay ku dareen united nationka 20 sano ayay kursiga Chinese-ka iyadu ku fadhiday waxaanay dhaqaalaheedu ahaa lixdanaadkii waxa lagu tilmaamaa dhaqaalaheedu $170 buu qofku يعني marka la eego GDP-ga wadanka $170 buu qofkiiba ku soo hagaagay yani dhul beeralaya oo aan waxba ka jirin bay ahayd oo daciif ah Maraykan baa wuxuu go'aansaday wadankan tirada yar le dhowr iyo 20 milyan ah iyo dadkan bilyanka iyo badhka bini'aadam aynan isku doorsanin warshadihiisa iyo dhaqaalahoodii waxaan inay suuq u baahan yihiin inuu China la heshiiyo isagu maslaxadiisu ka hadlaya Taiwan buu ka soo tuuray United Nations iyo China galiyay 1970 71 somewhat like that ayaa China la siiyay kursigii United Nations Taiwan dibadda loo soo tuuray Taiwan markaa waxay noqotay wadan yar
وان دونيدا عدي اعتراف سنين لما سدح دولة دو هوس كلا نقمة موياني وان يونايتد نيشن ككتر سنين وان أوروريا دولي قالي كرينين وان معترف باهين شين هي وينابا الاعتراف تايوان دتك دي مركا way fakareen waxay yiraahdeen seeba inuu loolanka dunida uga qayb gali kareenaa inoo aan dawlad muctaraf ah ahayn cid la fadhina waxay yiraahdeen adduunku wuxuu ka horumaro waa technology balan xagga technology-ga u kacno waliba aanu kacna bay yiraahdeen xagga Silicon Family chipiska daqiiqa ah الرقائق الدقيقة 1973 ay waxay fureen macdal la yiraahdo ITRI oo wixii Silicon Valley-ga lagu hayay bal inay baran karaan 3 sano kadib 1976 bay arday aad u badan waxay u direen sidoo Ashraf sheegayo waxay u direen waddanka Mareykanka si ay aqoonta chipka daqiiqa ku saabsan inay soo bartaan Taiwan inkii madaxda ka ahaa waxay ku qanceen war culimada Taiwanese ee dunida ku nool ee dabadda jira aan soo celino waddanka oo de waddan yar oo beeralay inoo lacag badan ma haysanay say kuwaas u soo noqonayaan waxay u baahan yihiin baynu siinaynaa imtiyaazaad halka wixii aad ku haysateen wax ka badan ayaan waddankaaga kugu siinaynaa waddankaaga u shaqeey baa la yidhi marka khubaro badan oo ay leeyihiin oo dunida ku firiirsanayd ayay aqbaleen ay dib u soo qaadaan waxay haddana yidhaahdeen intanoo quri inaguma filla ee nin baa jira Taiwanese oo khabiire ninka hala doono waxaa jira nin la yidhaahdo Morris Chang oo khubarada caalamka ugu waaweyn ee waqtigaa joogtay ka mid ahaa isagoo markaa dhowriyo konton jira ay yidhaahdeen ninka waa in la doonaa ninka kani 25 sannadood buu wuxuu shaqaynayay kambaniga caanka ee Texas Instruments la yidhaahdee Mareykan oo technology-ga daqiiqa kambaniyadii waqtiga hogaaminayay ninka hal raadiye bay yiraahdeen ninkaas 1958 ilaa 1983 buu kambaniga u shaqaynayay wax la muxaawaleeyaba waxa lagu qanciyay in waddanka la keeno 1985 bay Morris Chang dib u keeneen Morris Chang wuxuu bilaabay muhandisiintii iyo wixii inuu tababaro wuxuu bilaabay inuu shirkad sameeyo 1987 shirkad la yiraahdo TSMC waa Taiwan Semiconductor Manufacturing Company waa shirkadda Taiwan u qaabilsan inay semiconductorska soo saarto shirkadda tan wuxuu ku bilaabay raasamaal aad u yar 220 milyan oo dollar buu ku bilaabay 220 milyan oo dollar dawladdu ma haysato هذا ضعيفة بقول يلا باتني دنكو كأنا بويري بقول يلا باتن كلنا شركة فيليبس اللي هذا هولنديس كا يدد يوحبوك قاضي أنت سيسكو شابة لا بقول يلا باتن مليون بو حكومة مية شركة داسكو أساسي شركة بلوة وحنا الربطة شيب النستري إنه نقطة شيب كهرت صومة تغانين ومسكحة كان ينكهر لنا ومسكحة ير كشقة يسوي وحن شربة ما أنت وحن إلكترونيكس كشرة مسكحة ير كشقة يسوي بروسيسورز كأيه وحلا نوعية كاسو الرباين وصوصارو شيب كاين لصوصارا لبا فرسما إلى هذا فرسما وحلا هذا تصميم designing ووحنا يكتب المامان logical gates وحكسم يسوي logical gates مسائل ملادات كأنت بدناني فهمي وسكيت جينا وإن بهالكال الديزاين جريو ديزاين كم مركا هو علم السيدي سو تاجر مركا يجيب كشوكتو كلا بعدنا وحوي يوم وحيد ديزاين جريسي إن ورشد دي سماين لهيدا صار لهيدا لسمايو سيداتنات كي لحد الشركات هذا وحسمية دوني دوجوا وين وحالها أمريكانية هي شبان صدق الشركات هذا أمريكانا وتكساس إنسترومنت كا IBM يا إنتل دانك كلنا صدق الشركات هذا وين ولاية هاي شبان بيا اللي وين يسي نك هي توشيبا هي فيتسو
lixdaa shirkadood baa kuwii ugu waaweynaa markaa ka mid ahaa wax soo saara laakiin dunida 50 shirkadood baa jira oo tasmiimka sameeya warshado ma leh laakiin tasmiimka bahalka yar sidoo shaqaynayo iyo horumarintiisa 50 shirkadood oo ka shaqeeya baa jira shirkadkii waaweynaa ee Mareykan waxay ku xidheen markaa ciddii rabta in loo sameeyo hadda waa ku sameeynayna laakiin wixii ka dambeeya annaguna waa samaysan karnaa kaagi tasmiimkaagi marka dadkii meel kale samaysan ma hayaan waxay ku qasbanaadeen in Mareykan shirkadkiisa loo tago nin waliba design cusub oo aan dunida oolin intuu keeno uu u dhiibo oo loo sameeyo markay isaga u sameeyaan hadhownayana iska samaystaan suuqayana geliyaan Morris Chang wuxuu bilaabay bahladii qadiimka ah horta inay sameeyaan si ay ugu tababartaan oo kuwa hore ee baatenkoodu iska baabay inay wadaan wuxuu kaloo bilaabay shirkadka jadiidka ah inuu yiraahdo shirkad walo noo keento tasmiimkaaga waa ku haynayna adigu baa iska leh annaguna ma sameynayno waxaad adigu dalbato maanu ku sameynayna marka waxay yiraahdeen laba sifo ay yeesheen kafaa iyo amaana bay isku heleen bay yiraahdaan inay dad farsamadan garayeen yihiin oo wixii sameyn karaya iyo dad amaana leh oo wixii nimankan u haynaya taasi waxay keentay shirkadkii dunida ee qoladaasi sanduleysatay inay xaggan u soo weecdaan ninkan wuxuudiina u haynaya waxna u sameynaya dhankiisa inay la bilaabaan bal maal markay xoolaysatay horumar weyn bay waxa ku sameeyeen shirkadoodii ilaa iyo zabaa'intooda ay ka mid noqdeen xataa kuwii sameynayay Intel iyo maxaa la yiraahdaa Texas Instruments iyo shirkad waaweyn Motorola iyo kuwaasay chibiskooda soo saareen markuu warshada sameeyay 13 sanadood kadib chipka dunida boqolkiiba 60 Taiwan ba soo saari jirtay shirkadda 2008 markii la gaaray waa 12 sanadood kadib 51% bay soo saarayeen chipka dunida lagu sameeyo oo dhan taasi waxay keensatay shirkad waaweyn oo wax sameyn jiray markii dambe inay iska badayeen wax sameynta oo ay design-ka ku soo hadhaan dabeetana iyaga maadaama ay ammaano leeyihiin yiraahdaan baalkan warshadahan kulfadoodu tiro badan tahay halka warsho 12 bilyan baa lagu dhisaa markan dambe halka warsho inta dhisi lahayd waxa kan qolada tan ma siisaan ha sabeeyaan shirkadka waaweyn iska daayay waxa kamid ah AMD oo kale 2009 kii bay joojisay tasmiim bay ku hadhay nimankii way wadeen waxay gaarsiiyeen raqaa'iqda noocan dunida oolin ama dunida kale sameyn karin ay sameeyaan 5 nanometer that means Intel iyo wali 7 nano ma sameeyaan si ay u fahamtaan nanometer kan aynu sheegaynaa waa 1 bilyan mitirka marka loo qaybiyo 1 bilyan midkii shana kamida ay processorskooda noocyadkaasi ku sameynayaan si kale haddaan u tilmaamo markastoo nanometerku uu hoos u sii dhaco bahalka speedkiisa wuu kordhayaa powerku cunayaana wuu yaraanayaa waana dee waxa la rabo in shaygiina uu soo yaraado power consumptionkiina dabkii uu kaa cunayna inuu yaraado horta si ay u fahamtaan waxaan dunida nimanka faanayo dham ay haystaan waxan bay ku shaqeeyaan gantaalka cirka loo dirayo satellite-yada samada jooga diyaaradaha iyo hubka waaweyn waxa laaliyo wax gawaadhidan maanta dunida joogto oo dhan waxaan mobile la sito oo dhan waxoo dhami bahalkan yar bay ku shaqeeyaan marka waxa weeyaan dunida maanta waxa electronic joogo dhami processor bay u baahan yihiin lagama maarmo processorkaasina markasta uu sii horumaraba dee cajabtiisa badanaysa مثلا Mareykanku maanta F35 buu sameeyaa dayuurada F35 processors ka u baahan tahay nimankan baa sameeya hadduu wuxuu ku qasbay khatar baa lagu jiraayay inay warshad ka dhisaan Texas 12 bilyan ku kacaysa si kale markaan u tilmaamo waxay sameeyeen hadda 160,000 oo mitir square meel abay warshad cusub ka sameynayaan oo ay 5 nanometer kii hoos uga sii dhacayaan 3 nanometer inay hadda soo saaraan
3 nanometer markay soo saaraan macnaheedu wax weeyaan kii 5 nanometer ka ahaa boqolkiiba 70 buu ka dheeraynayaa 70% buu faster than that one yahay raqaa'iqda maanta mutaaxa intal baa wali 7 la rafanaysa iyana intay 5 ka soo guuraan bay 3 u guurayaan yay wax u samaysaa TSMC waxay wax u samaysaa Apple shirkaddan iPhone ka leh waxay wax u samaysaa Nvidia shirkadana inta badan kombiyuutarada ku aragtaan qalabka ku jira inay leedahay waxay wax u samaysaa Qualcomm shirkaddan processorada samaysata waxay wax u samaysaa Marvell waxay wax u samaysaa Broadcom waxay wax u samaysaa Exynos yani waxay wax u samaysaa shirkadka waaweyn ee dunida la sheego shirkadda qura gaarka isugu filan ee aan iyaga ku xidhnayn waa Samsung ee iyaguna leh waxooda gaarka ah taa macnaheedu waxay sheegaysaa China 28 nano buu marayaa kuwanina 3 bay marayaan 3 iyo 28 baa la kala joogaa that means wax isu dhow ma aha shirkadkan waaweyn ee dunida jooga waxay yidhaahdaan maraykanku hadduu is yidhaahdo kuwan maanta dib u samayso ugu yaraan 10 sannadood bay ku qaadanaysaa bay yidhaahdaan China markay aragtay inaanay gaadhaynin waxay isku dayday inay xaddo in muhaddisiintii ay lahaayeen Taiwan kumaan bay soo saartay boqol bay ka xadeen maxay siinayaan 3 laab mushaharkii Taiwan ay bixin jirtaa China siinaysa laakiin de halka warsho 30,000 injineer buu baahan yahay hal warsho noocan ay soo saartaa 3,000 injineer ay u baahan tahay bay yiraahdaan markaan warkaas soo duuduubo nimankani عقل بي invest gareeyeen dalkoodiina waxa u dhigan khuto inay beeraleyda qura ka baxaan oo ay dunida hogaamin karaan waxay yiraahdaan marka la yimaado xagga militariga Taiwan laguma duuli kare bay yiraahdeen waayo haddii lagu duulo dunida dib u dhacaysa bal qiyaas adigu wadan yar oo la leeyahay haddii lagu duulo dunida oo dhan baa dib u dhacaysa la Mareykan baan cirka wax badan u diraynin wala imika markay azmada tani dhacday مثلا gawaadhida dunidu nus bay hoos u dhacday in ku dhadhow bay leeyihiin wax waliba way qaali garoobeen maxaa loo leeyahay karooni wax waliba way qaali garoobeen chainkii ku saabsisnaa bahalka kan ayaa dhibi ku jirta chainkii isku xidhnaaye processorskii dunida gaadhi lahaa baa yaraaday marka waxay yidhaahdaan waa silaaxu radci li Taiwan bay u noqotay bay yidhaahdeen silaaxu radci hubkii ay naftooda ku ilaalinayeen waa jibka yar warhoy China u dib baad u dhacaysaa haddaad i weerarto Maraykan u dib baad u dhacaysaa haddaad i weerarto dunida ay haddii weerarna lagu qaado dib baad u dhacaysaan waayo warshadoodan cidina ka maarmin warshadooda yar ay meesha ku haystaan baan cid ka maarmin dunida qolaba wax yar bay goosatay warshadani qalabka ay wax ku samaysayeen hal shirkad oo qura dunida leh MSL shirkad Hollandiisa ayana leh waxay tani soo saarto qalabka wax lagu sameeyo taasoo qura samaysa maxaan uga dan leeyahay masaladan TSMC iyo Taiwan hadaynu sanaa ka warramo muxaadaraad bay u baahan tahay laakiin waxaan uga dan leenay beeralay bay ka yimaadeen laakiin qiyaadahan leh oo khutalo meel u muuqata heshay qiyaadadaas istiraatiijiyada ay degtay wixii ay u baahnaydna way ku dhaqaaqday oo ah inay macaahideeda horumariso aqoonyahan dabadda u dirato waxay aqoonyahan lahayd ee dunida ku noolaana inay dib u soo xarayn karto hal nin oo ay soo hesho raggeedii ka midina isbeddelka intan leeg buu sameeyey saawgeeda ayuha alxibba waxlana umamku haddaan cidi mustaqbalkooda ka fakerin وفكرة قرآن ما هي فكرته اهتمام بيوباهنتي بيدها إن مدنان لصيو اهتمام قرآن ما هي اهتمام كتخطيط بيوباهني باللي إن قرشة وجرو قرشة قرآن ما هي قرشة وحوباهني بيلين تنفيذ عملين ويماده عمل كوحوباهني بيلين تقييم إن دبلوقي ما يلا أجمع حاك قلدان محاربة تقييم كوحوباهني بيلين وحو صار تصحيح إن لها جاتيو انت انت المامي waxay yiraahdaan waa khutuwaadka istiraatiijiga khudadka loo maro
فكرة، اهتمام، خطة، تنفيذ، عمل، تقييم، تصحيح، واستبسك كلا دنبايا لما ربا هذا هدي قلب بيرلي أيمان الدنيا دا قاعدة كويسة أو ترى هان دوري 30 مليون وأنا هين دولة معترفة أو دنيا كشرتها وأنا ودن كيدو الرصاص الحين يمكن مثلا وحيابها يريي بيليين دنيا وهذا بروسيسور سكري وحنا يرادان وحكم إذا دقالك يوكرين كصعدة ويا يوكرين الراشيا وحكم ديهن ودنا ذا وجب بدنا جاسس كنادر كاهب هلادن لو سمايا صارة جاسس كاسي وحلاقة سمايا برتا وأنا ودنا ذا وجب بدنا برتا ورشدها برتا عليه دنيا دو دبضة يسكو حرنتي لكن ودنا كايا روحه قاري إنه الدنيا دورن سنترون نقضه أو يراده هدي أنا قال لي دبوا يسقون هو بهيسانه وحبطون هدي اللي دبوا دنيا دورن يا دار دب مية وحقاري إنه دت كيسي كانوا من بقولي تضوات إلا إياه كمانكم دولار إنه إنكم كودو نقون كرو وحلا ميدا ودنا كله إنه كورم كرنه سنغافور الحدانات كي عين كاسه سنغافور عيد قرية الغود الصه ماليزيا لوجا كينا عيد قرية الغود الصه بلادو قياس ودن عيد وباهن سو قرود الصه ودن كلا لوجا الرأيه وأنا ودنا ذا وقول قالا بدن لبي كمت تعليم باني كوكاري ماليزيا تركي والظاهرة نمبايمي اندستري قد وين بديبو هجاتشي أربكان لا يرادو بروفيسورة هاي في مكانك كبروفيسور كوا وادن كود ديبو هجاتشي أردوغان بكدم بيجي وحركتين بالسمي وحنو قدن ليه هاي cid kasta oo nool oo bini aadama oo khudad degta oo naftooda kalsooni ku qaba naftooda iyo dadkooda kalsooni ku qaba mustaqbalkooda way wanaajin karaan ilaahayna quraanka wuxuu inoogu tilmaamay qisada nabi yuusuf waxay ka waramaysaa qisas badan oo kale quraanka ku jira laakiin tan waxaanu soo qaatay waa qisa mustaqbalka ka waramaysa 14 sanadood oo soo socda ama 15 sanadood oo soo socda ودن كاسدي لو بدبادين لها أيها الأحبة وحن كسو كوبيا اختي لي سيي وقبو وحن كسو كوبيا ويقول وحويا خطدنا وحيوبا هانتي كو الله كعبس لبا وحيوبا هانتي الاعتماد على نفس دولة بلايا نتاجري سيا ميل كلام رادين وحا كما جيران dalkaaga iyo dadkaaga iyo awooddaada iyo caqligaaga iyo xooggaaga iyo cilmigaaga inaad isticmaasho الاعتماد على نفس والثقة بنفس كالسوني inaad isku qabto inaad wax noqon kartid waxaynu u baahannahay inaynu siino awlawiyada aakhiro dadka iyo ummaddu inay aakhiro badbaadaan خامس الأمر waxaynu leenahay mustaqbalka dhowna khutu u baahan yahay camaliyo ummaddu ay yeesho hadday tahay ta qofka waynaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe wayla faashil baa tahay ardaydeena jaamacadku waxay rabaan inuu waraaq qaato waraaqi waxba ma tarto inaad wax barataabaa muhiima waxbarashana waa la koraa haddaad maalinta jaamacadda ka baxdo wax akhrisba kuugu dambeeyo xagaad qabanaysaa shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaado ahaan cilmi ahaan aqoon ahaan dhaqaale ahaan dadnimo ahaan akhlaaq ahaan inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd inaad routine life ku jirto maaha nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay markaad qoys tahay waxaad u baahan tahay inaad qaabayso qoyskan maxaad ka damacsantahay xagaad ku wadaa meeshaad u hogaaminaysaa inay kuu muuqato خطادات يلي هيدنا هنا كوم مغطو نولشو عراقيل ما ويدو ومشاكل كاهر إيمانية لكن مشكلات كستا ويا أوطبايل هذا من اللغة بحابيل هذا ومدة وين عدو فكرته فكرة قرما هي وين عدو خطط كودة جسادتك قادة دواه قادة دواه وين خطة ودتشيا خطة قرما هي وينو نقضى وحلة تنفيذينيو إنه مد الشلي هدو حقا وكحيي
madaxweynaha ku xigaana xagga kale uu kaxeeya waxaad moodaa inaynu ku ballanay midba intuu dhiso ka kale inuu burburiyo bale dhaqanka Soomaalida waxa ka mid ah xafiis cusub marka timaado kuraasida inaad ka jeediso xagga ay u jeeday miiska inaad rarto kii hore xagga ugu fadhiisan jiray Soomaa adigu miiskana xagga dhig kursigana xagga ka soo jeeday dhanka ka bedel halkaad wax kale ku kordhin lahayd idan hadduu noqdo maamulka ummaddu midba ku ka dambeeya inuu isku dayo kii hore inuu raadkiisii masaxo yuu legacy helin yuu magac helin yuu waxan helin halkuu odhan lahaa intaasi u gaadhsiiyey maxaana ku dari karaa ama kii hore ceebtiisa inuu ka warramo ka soo socdaa inuu ka fakaro kan siduu u fashilin lahaa jooga si aan u guulaysan lahayn ummadaasi meel u socon mayso idan gabagabadaydu waxay tahay ilaahay wuxuu yidhi waqul icmaluu فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة وأنا عمل سماية بالليل إلهي يا رسولك يوم الضبا وإذا نركض دون طوح السميسان آخرنا إلهي بأيدين كور رمي بحياة السميسان وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين